tababarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedkii shabeelle. Muddo ayuu ka socday magaalada Jowhar, waxaana tababarkani bixinayay khubaro caddaan ah oo ku takhasusay CID-da. Qaar ka mid a tababarayaasha ayaa dhagaysanaya khudbadda uu jeedinayo mid ka mid a macalimiinta bixinaya cashirada. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Shabeelle, Kornel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan. Waa uga mahad celinaynaa tababarkaasoo horena ay u soo tababareen ciidamo badan, tababar ay soo siiyeen, haddana weli ay rabaan inay siiyaan, ay saas noo garab istaagsanaadaan. Weliba maalmaha soo socda aan jecelnahay inay rajayeen in haddana tababar kale ay ku qabtaan Jowhar iyo Beledweyneba. Dhammaan intaasba waa dadaal dheer yahay ku bixiyaan, iyadana uga mahad celihayna. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu codsaday in la joogteeyo tababarada la siinayo ciidamada booliiska dowlad goboleedkii Shabeelle. waxaad ogaataan ishuga ugu weyn Hirshabeelle haddana haysto waa security waaye. Mar hadduu yahay security-ga, waa in la awood la siiyaa, lagu bixiyaa hay-adahiisa iyo ciidankii ka howlgalayayba la siiyaa aqoon dheeri ah si ay mar walba u dhiirigeliyaan oo loo dhiirigeliyo looguna tababaro shaqadooda rasmiga ay qaba lahaayeen. Marka waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad tababarka nuuciga ah oo CID-da nagula siiyey, waana ku faraxsannahay, waana u mahad celinayna. Waa mahadsantihiin, seminaarkeennana intaas ayuu nagu og yahay, wuu nuu xiranya insha allah. Mahadsantihiin. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.